waxaan qalad ka galay wiil walaalkay ah oon aniga isaga muddo soo wada ceeshnay. Qadar waa wiil walaalkay muddo 8 bilood dhowr bilood aan wada noolayn oo yacni. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiiso leh. Waa anigoo walaalkiin maxamed busuutan ka toos noogala socotaana waa maqaaxideeni baaray dhaafin. Haddii aad nagu cusubta oo ay tamarku horeysona soo booqatay, waxaan si xushmadle kaga codsanaynaa inaad subscribe nusartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyona daawadadii. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xirneedna, waa ku maasantahay lasii joogtaankaaga. Keliya like laga rabaa like-ta maqaaxida isaga cimaamad comment waxay fikirda hoos noogu reeb. Waa ku maasantahay kuna soo dhawaada channelkeena. Kan la'aantiis lama warami karo ilaa mugt. Kafee qareera oo sokor lehen waaya oo caanan lehen. Markaan qac ka siindhaa furmay mugt geeska gabadha ka daawanaysa xataa inay like saartin kaloo arka. Waxaan rabaa markiina wax yar ka dhaho labadan beri maalinba meelay ka shanta maqaaxid mugt. Annaga waxaan nahay horta dabkii shidanaa dab lagu daartaa maqaaxida inta ijeedkii la jaray allah xaggee u socota oo kula jira meeshu dabka ka shidan yahay unbaan ku daaranaa. Okay, waxay ka shidneen istarkur libaax iyo wiilka kale oo qadar la dhaho labada ambiri meeshay dabka ka shidneed labadood waa lasu soo jawaabay si aan qurux badneen weliba cirtaada dhammaa caydaadii qaan maqash soomaali labada waxaa waaye wax soo wada cunaa oo wuxun markay isku dhacaan ma yaqaanaan dee waa iskhilaafnay aan kala danaysano. Almuhim labadood musalsal yaraa soo dhexmaray midba wax buu soo tuurtuuray ayadoo umalan la joogay dhiigeedaan soo dhaqi jiray anaa wax walba soo qabtay 4 sano wada joogday anoo umalo i damcay ayadana 8 bilood la isnaqaan wuxuu ay qabto mar adigu wax lasu reebto wax qof weyn ku hadla meesha ma yaalaan wax lasu reebto ma lahayn. Laakiin mar walba waxaan dhahay aniga gabadha waa maamo soomaaliyeed waa gabar soomaaliyeed garay gardarabo ayadaa saxan ha laga leexdo malisfahm waa adaan rag ee danayso Nairobi iska dhici Nairobi waa jaamacad mugt. Ugu dambeyn ayadii karoonaatay muuqaal waxay soo duubtay raalli gareen ah oo ay ku raalli gelisay wiilka walaalkeed ah iyo qaladkay ka gashay. Bini aadamkan qof ugu wanaagsan waa qofka qaldama oo qaladkii iska soo laabto balaan isla daawana iska war badan ee raalli ahaaday soo fadhiistay asxaabey inaan qarad aan galay aan saxo. Qofka bini aadamka wuu qaldami karaa, malaa'ig baan qaldamin, bini aadan oo dhan qaldamo yar ii weyn. Maasha allah geesiyad waa geesi. Aniga waxaan u aqaanaa qofka markuu qaldan yahay inta soo fadhiisto aan gabanino dhaho war waa qaldam cimaamadii aga dhacda laga raali ahdo bis. Laakiin dad waxaa jirta qaladkooda iskala weyn istar kurlibax gabar wanaagsan waay gabadha ugu wanaagsan gabdhaha soo galo ee social media dad ayagoo qaldan loo jeedo qarjajeex ku jiro waxaa jir balaa iska dhigamay ma qaldan waa ileh sax yahay hadday hooyo tahay hadday maaragtay ii sheega gabar tahay hadday marka waxaa waaye dhallinyaro ahow ama weynow ama yarow qof aan qaldamayn ma jiro. Muuqaalkaano dhan wuxuu soconaa 21 daqiiqo waa daawada hortaa subax markaa soo tuustid oo iska fiirfiirnay mugto hadda dhow ahaa waa daawada waa dhammaystay. Walaalkay qaladkan ka galay ayaan ka raalli garaynayaa meel loo dhaafo ma jirto xataa hadday iida gar lahayd ama iida gar darneed waa dhammaaday. Asagaa laga rabay inuu sidaas soo dhaho asaa raggaa mugto. Laakiin anyway dhib ma lahan ku soo. Okay, aniga yaan qalad ka galay. Waxaan qalad ka galay wiil walaalkay ah oon aniga isaga muddo soo wada ceeshnay. Qadar waa wiil walaalkay muddo 8 bilood dhowr bilood aan wada noolayn oo muuqaalka ma u baahna dhammaystir. Wallaahi 21 daqiiqo waaye halkaas daqiiqa ku filan asaga dhanba intaasuu qaadnay. Dee waa qaldamay raa labadiin ugu dhaxa bes waa intee nin wadkiis galay nin wixii siinahay waxaa la yidhi meel loo raaca ma leh wax ka dambeeya ma leh
wax dambe lagu sii hadla maal wixayga isii haddaan ku dhaho maanta albaabkaas kuu soo istaago iyo qof wadkiisa galay waa bilahi tawfiiq waa waan mala ninkaas wixiisaa siine kanna wadkiisa galay dee malkamoodkii haduu la yimid waa laga qaadaa usama waa ka qaldan biitr wax walba oon dhahay waa ka qaldan haye aanu hal guri haddaan rabno aanna ku wada noolaan laakiin dad wada socday oo wax wada duuban jiray oo walaaltinimo isku keentay aan ahayn walaalaha lagu sheegaa ma aha labada qof ee iskahoy isku aabbey wada dhalatay laba qof oo xarka labada qof oo iskahoy isku aabbey dhalatay maaha mayta walaala walaal dhiig maah walaala dad waxaa jiro kaaga wanaagsan dadkaa wada dhalateen mogto oo asxaab la aatiin laba qof oo xarkaysa walaalo isku hooyo isku aabooda dhashay oo laba qof oo laba qabiil kale oo walaaltinimo isku keenta iskaga dhowda qofka isfahantaana walaal lehtay muhiimadda intaas waxay kii adi isfahantaanoo naftaada u roon qabiil ma ahane wuxuu doon ha ahado kaasaa walaalku waa wax walba ku ah marka qadar walaalkay buu ahaa waan ka qaldamay waxaan oga qaldamay inaan social media intaan usoo fadhiisto anoo walaashi iska weyn ah aan iraahdo saas igu sameeyey saas igu sameeyey saas igu sameeyey waa laga fiicnaa game over waynis game over la game over warka waa dhamaad halkaas daqiiqa ku filan muuqaalkao dhanba muuqaalkao dhanba halkaas daqiiqa ku filan dee qofka hor soomaali horta midan kula yaaba facebooki social media dhan maxkamaduu naqday gabaraa lasoo fura waa taagan tahay ninaa hibil hadda gabar waxaan arkay musalsal ay wadaa iyadii nin hore isku dhaceen oo uur laheed oo kala tageenoo ilaa gaariyan ka raadi meel walban ka raadan oo uur la dhahaysa musalsal ayaa laga dhigay furiinka part one iyo part two iyo part three waxay soomaaliya dhan waxay baratay haddii naag gabadhii lasoo furo ama ninkii laisqabto social media la fadhiya saasay wax u dhaceen haddii problem kala dhaca kamarada lagu cararoya haddii wax yar dhaca qalada kamarada laba saaxiiba isku dhacay kamarada laba iskhilaaftay kamarada aniga waxaa ilaa hadda aan fahmi waay aniga maxamed ahaan dad badan isku dhacan way jiraan oo saaxiibo nahay oo kala goonay xataa jaceyl xataa guur wax walba wixii aniga iyo qof kalena dhex maray ma isfahmi weyn haa walaalay dadaa kaa badan walaalow dadaa kaa badan anigana dadaa iga badan bis in soo fadhiis kamarad hebel saas dhahay hebel saas isku hayn waa iscaawini wuu caabiy waxbu iitaray kano iitaray waa isku dhacna qara maxaa keena wax aan fahmi waay taas waay nin inaago isqabo waxaan arkaa taa olaag isu dhalay oo inta social media soo galay habeen walba tiktok item ilaa hubiyaan hebel hebel dhiin waa aqaanahay qofka waxaan aaminsanahay ma kala dhammaanay ani ma isfahmi weyn wax kala dhammaano single day magaciis ma soo qaaday single day kama soo hadlay dee qofka haddaan wadwado saasuu idhahayo kanuu idhahayo saasaa isu khilaafnay ninka saasuu igu furay kana igu dhacay aan dhaho meelaha ka sheeg sheego dee weli waa jeclay mana xabi shay yagsar dakri weli waa jeclahay be ilaa qofka mar haddaad jeclaleen oo ka go'did waa la iska joojiya mugti saaxiib wax walba wax aan laga maarin ma jir keligaa timid hooyada hadday dhimta noolaane wax social media loo soo fadhiisto ayaaba qaladaa dee haddaan social media fadhiisanaysid qofkii ka dacwoonaysid oo ninkii ha ahaada ma naagtii ha ahaada ma saaxiibkii ahaada qofku doon ha ahaadee dee weli waa jeceshahee u laabee tuugtuuge walaalo miyaha bahdilaad ku nooloo ee cafideh filmeshuuni game over way waa dhammaaday ma kala dhammaanay saaxiib ha ahaado wiil ha ahaado gabar ha ahaado xaas ha ahaato jacayl ha ahaado ma kala dhammaan maalintaas ay ugu dambaysaan wadadaas hadduu iga soo horbaxo salaamu calaykum xataa ma dhaha hadduu idhaha waa ka qaadaa dhib mara laakiin an inaa dhalag maya bis waxay tahay dadkan inta lasoo fadhiistay oo laleeyahay furiinkii part one iyo part two isaan ugu dhacay taasaan ku qaldanaa bay tiri ortaa iyadoo okay saax soomaaliya oo dhan oo samayso qaladka waa qaata bay tiri waana raali gareyay maasha allah waa gabar soomaaliyeed oo maamo soomaaliyeed geesi ah star waxaan ku dhiilaa marka asagana waxaan leeyahay way kaa roonaatay oo walaashiis ka weyn ahay tiri wax walboo dhaco inaan soo fadhiista ba ahayn inaan private ku dhammaysanay ahede waa laqe adigana laqe asna waxaan leeyahay muuqaal dambe muuqaaladaa zaa-id waa adaa ka muuqaal badan adaa ka muuqaal badan oo wadwado oynaya xataa haddii lagaa qaldamay haddii kalaba nin rag iska dhig youtube aad furatay kuu kala kacay waxaaga wado ayadana waxaad ha walaaqato dadaa ka badan dadaa kaa badan haddaa heshiisaan beri isu soo laabatiin waxaan baday baraanka yihiin oo meeshaa ku kacsanoosiin maqaaxida ma ogi
إله بقى أجوح جرو ده قال لك أربعين ويموت ماشي لو كعسا وحين وصاصو لما يستمر دم قولة ساك السهدين أيضا وين لما يسي مركو حالينا ولا شيء عزي شرفي كرام كركات ضعيف متي تدار رالي قرين بيسي قبر عدقاتها.